ururka hablo araga naafada ka ee Somaliland oo dhawaa soo bandhigay barnaamij cusub oo ugu magacdareen naafakaaba kaas oo ay ku talagalay inay ka hirgelin doonaan gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa maanta si rasmi ah uga hirgeliyay magaalada Burce ee gobolka Togdheer iyagoo gacan dheeri ka helaya musasada khayriga ee Al-Nul Al-Charity ururka ayaa 20 qoys gaarsiiyay deeq ka kooban raashin noocyadiisa kala duwan qoysaskaasi oo haystay caruur iyo haween lixaadkood oo aanay u dhamayn aan waxaan ku dhahfurayna barnaamij la dhaho naafakaab aan barnaamijkaas ay noo soo wakiisheen hablaha ururka ah ee araga naafada ka ah taf baleen geeralis oo magacooda loo soo gaabay TBG barnaamijkaas oo ay maal gelinayso aan masada khayriga ah ee nuur ajarati oo fadhigadu yahay dalka gadar aan maanta bartaan ku dhahfurayna waxaan ku soo booqanay oo raashin insha Allah ta'ala waan qoys ah aan ku dhahfurayna aan hooyo dan yar ah oo haysta saddex caruur ah oo mid barleys yahay iyaduna ay xanuunsanayso oo iyaduna iska u dhedo barleys iska tahay xanuunsanayso oo hadii badan yar ah oo hadii bidamkeeda waxa laalay waxay haystaan oo hanti ah ama naf ah aanay jirin oo ku jira meelahaas cooshadahaas iyo oodahaas aad aragtaan aan maanta insha Allah ta'ala wal qoyska koobaad baan bartan ku doosin doona raashin aan raashinka koobaad raashinka noocyadiisa kala duwan oo aragtaan oo hadii bidamkeeda leeyahay nooc raashinkiisa noocyadiisa kala duwan oo tusaale ahaan kabdad bariisa kabdad daqiiqa iyo kabdad sonkora daasad caana daasad sharaaba kartoon baasta iyo kartoon timira iyo caagad shan layo saliida halkan aan ku gudoonsiin doonaa insha Allah ta'ala maanta aad baan ugu baahan raashinka loo keenteen aad baan u kubadcelinayna xamaan heesan ilma yar ah nusar ayaan haya xamaan heesana aad baan ku mahadcelinayna alxamdulillah insha Allah qolada soo gaarsiisay raashinka noocyadiisa kala duwan maasha Allah tabaarakallah waa u gudoonay ilaahay ka tisay mariyo xaqiisa ka siiyo xasanaadka isaanka xasanaadka aw ugu daro insha Allah bismillaahu kariim waxaan lahayn qoys aad u dhibaateysan raashinkaanu la nasiyo waan u baahanayn ilaahay halkii uu ka soo saarin ilaahay barakaa u galiyo anagana ilaahay dhadhan shufalo nooga dhigo wixii cunaa waxaan idin leenahay walaalayaal waan u baahanay waxa iyo wax ka badanba ilmaha yar ee shan lix jirka ah waa ilmo waalan oo dhigela labada inana kale waa ilmo xuriyana oo dheeg dhanna ka xanuunsanaya dhanna xaq waa xuquuq laaleen oo dhacaya oo suuxaya oo goor walba suuxaya ingegaya walaalayaal aad iyo aad baan ugu baahanahay wax naga qabta